Turkiga ayaa soo bandhigay gantaaladii ugu dambeeyay casri ah ee lid ku ah raadeerada ugu horumarsan dunida sida S-400 Ruushka iyo Patriot-ka Mareykanka. Macadka diraasaadka iyo horumarinta warshadaha difaaca ee Turkiga waxa uu shaaca ka qaaday in la gaaray heer soo saaridda taxane gantaalo casri ah oo loo adeegsan doono diyaaradaha duuliye-la'aanta iyo dhammaan saldhigyada difaaca hawada. Arrinta cusub ayaa ah gantaaladani waxay awood u leeyihiin inay ka dhuntaan nidaamka difaaca Ruushka ee S-400 iyo kan Mareykanka Patriot. Tijaabooyinka mashruucan gantaalada laserka ee Bazok oo noqon doona hub falgalkiisu sarreeya ayaa guul ku soo idlaaday. Muhiimadda hubka noocan ah ayaa sii kordhaysay kadib saamaynta ay yeesheen diyaaradaha duuliye-la'aanta muddooyinkii ugu dambeeyay. Hay'adda samaynta hubka ayaa bilowday soo saaridda gantaalada rididdeedu gaaraya 8 kiiloomitir ayna qorshaynayaan sii kordhinta masaafada. Waxaa la wada ogsoon yahay saamaynta gantaalada MAML sidoo kale gantaalada Bazok oo ka mid ah noocaasi ayaa gabagaba soo saaristooda. dhinaca kale gantaalada Togan waxay awood u leeyihiin inay jadwalaan hawlgalladooda gaarka iyagoo isdhaqaajin karo si otomaatig ah hawlahoodana si heer sare u qaban karo. Togan ayaa isla markaana awood u leh soo dhaweynta walxaha 30 jeer oo labalaab ah waxayna tilmaami kartaa xilli walbo khataraha taagan iyo kuwa dhaqdhaqaaqayo si heerkoodu sareeyo. isagoo ku duuli karo joog sare oo dhan 1000 kiiloomitir iyo xawaare dhan 72 kiiloomitir halkii saacado halka uu hawada ku jiri karo muddo dhan 40 daqiiqo. sidoo kale hay'adda samaynta hubka Turkiga ayaa marxaladihii ugu dambeeyay ka gaartay horumarinta gantaalada Kozgon ee lidka ku ah diyaaradaha droniska ee dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kora. hubkan waxaa lagu qalabeeyay madaxyo dagaal oo looga hortagayo dadka iyo raadaarada iyo kuwa kale oo meel fog gaarayo. horumarinta bambooyinka Saarb 82 ee duleeliya darbiyada shubka ayaa la wadaa waxaana la filayaa in mar dhow tijaabooyin dhammaystiran lagu sameeyo.